siyaasi Cabdulqaadir Cali oo CEO oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland oo wareysi gaar ah telefishinka Star ku siiyay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay safar uu dhawaan dalka dibadiisa ugu baxay. Siyaasiga oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri: "Runtii waddanka runtii aan ka maqnaa, ani runtii horta marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan ka cod gaarto waana asxaabteydii iyo akhyaarteydii iyo taageerayaasheydii gobollada meel kasta ay joogeen. Doonayay inay soo dhaweyn wanaagsan sameeyaan, inay soo dhaweyn wanaagsan sameeyaan, runtii ay sameeyaan, runtii soo dhaweyntaas oo aan dhicin inaan ugu cod gaarto ayaan doonayaa runtii gobollada oo dhan. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dhammaan akhyaar iyo asxaab iyo taageerayaasha dhammaantood aan jecelahay. Waxaan leeyahay taageerayaal iyo asxaab luqaaliya baad tihiin. Geesta kale siyaasi Cabdulqaadir Cali Hoobsiye ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka dhex taagnaa xisbiyada qaranka Soomaaliland. Anigu intii aan maqnaa laba arrin baan ka yari warwaray oo ay igu soo duulaan maqlayay. Mid waxa ay khilaafkii xisbiyada oo runtii taa waa ka yari warwaray. Khilaafkii xisbiyada waxaan leeyahay wixii ka qabiya ah. Horta marka hore waxaa loo baahanyahay xukuumadda inay dhexdhexaad ka noqoto arrintan. Waa ay dhex ka noqotaan xisbiga dhinaca saarin ayaa loo baahan yahay. Xisaabtana waxaa loo baahan yahay inaanay noqonin kuwo mucaarid ah, una inay noqdaan kuwo yacni wax saxa oo wax toosi ayaa loo baahan yahay, oo waddanka wixii hudana ka hadla ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay wixii khilaafaad ee jira miis wada hadalka la isku yimaado ha lagu dhameeyo. Aniguna insha allah wixii taalkayga waa ka qaadan doonaa in khilaafka la xaliyo biidnillaahi tacaala. Siyaasiga ayaa waxa kale oo uu ka hadlay xaaladda gobollada bariga Soomaaliland iyo halka uu marayo dalka. Siyaasiga oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri: "Inna waxay qolaad ahaan bariga ee soo noqnoqod had iyo jeer labadaba aad baan uga warwaray. Labadana runtii waxaan aad ugu baaqayaa, horena ugu baaqay inay dadku caqli yeeshaan oo caqligu shaqeeyo oo ay ka koraan maanta, way u arkaan halka uu taagan yihiin maanta, caalamka halku marayo iyo halka ay taagan yihiin inay arkaan, oo dadkan ilaahay baa ina leh, dhulkana ilaahay baa ina leh. Waxay dadku ku dhimanayaan inay isweydiiyaan oo aakhiradooda ay ku seegayaan iyo mustaqbalkooda dheer ee dambe ay ku seegayaan inay isweydiiyaan baan ka soo jeedinayaa dadka, oo ay ka shaqeeyaan isku duubni iyo horumar si ay u gaari lahaayeen iyo wadajir. Taasaan u soo jeedinayaa insha allah." Ugu dambeyn, baaqa u dirisa shacabka Soomaaliland wuxuu yahay xukuumadda inay dhexdhexaad u noqoto oo ay noqoto hoggaan wanaagsan oo lagu dayan karo, oo saan ku fikirayno ay inaan runtii ah inay noqoto oo aanay cid dhinaca saarin, oo ay dadka wixii yacni wax tirsanaya miiska soo fadhiisiso oo ay ka shaafido ayaan waxaan u dirayaa. Mucaaridka saas in leeg baan leeyahay iyagana. Waxaan leeyahay looma baahna yacni cad yahow ama kucuni ama kucidayo, looma baahna mucaaridka naftiisa. Waxaa loo baahan yahay inay wixii saxanna ay ku taageeraan oo ku garab galaan, wixii khaldana ay saxaan oo toosiyaan baa loo baahan yahay. Xukuumaddana waxaa leeyahay cadaalad iyo dhexdhexaad baa laga rabaa, iyo inaad adigu u wada tahay xukuumad u wada tahay bulshadan, muxaafid iyo mucaarid bay aada xukuumad u tahay ayaa laga rabaa, taa inaad muujisa iyadana lagaaga baahan yahay. Bulshada waxaan leeyahay maanta halka marayaan caalamku waad ogtihiin, alxamdulilah ilaahay barwaaqo inoo shubay, rabku waa kaynoo shubay, biyihii waa kuwa iska soconaya, badda iska gelaya. Waxaan yacni in badan intii aan gurba joogay waxaan arkay dad badan oo waddanka sida Soomaalida had iyo jeeraale waxay ahaan jireen, waxay ahaayeen reer guuraabi ahaayeen. Reer guuraagi baad moodaa ilaa hadda inaanu naga harin. Waxaad arkaysa Soomaali ku odhanaya gurigaygii Hargeysa soo iibiyey oo waxaan degayaa Turkiga oon guri ka iibsanaya. Yacni waa wax la yaabisa weeyaan. Waxaan leeyahay Soomaalida ha laga baxo reer guuraannimada, oo waddanka ha la aamino, oo waddankeena la jeclaha loo yeesho. Arka maysad caalamka nin waddankiisa inuu guurigiisii soo iibiyey waddankaaga soo degayo koona guri baan ka iibsanaya la arki maaya. Waxaan leeyahay reer guuraannimada taas ha laga baxo baan leeyahay, oo waddankeena ciidan iyo dadkeena ha la aamino, oo isku duubni iyo wax wada qabsi halala yimaado baan leeyahay. Taasaa ku baaqaya insha allahu tacaala shacabka. Waxaan leeyahay waddanka aad ku siyaacaysaan, wadamada kale ku siyaacaysaan, 3 kun oo sannadood bay jiraan, 4 kun oo sannadood bay jiraan, way naga horreeyeen, waddankoodii way marhiyeen, macdani ma taalo. Waxaad arkaysaa nin u tirqaadanaya badda la tegaya oo maalintii odhan xabad yaro kalena ka soo helo, iyo inuu isagoo faramaran uu ka soo noqdo, labadaba ay u dhaxayso. Adiguna maanta haddaad baddaa birbiri gasho, waxaad arkaysaa kalluunkii oo ruux kooxa oo raxanraxan oo dhinac walba kaa jiraya baad arkaysaa. Waxaan leeyahay waddankeenu waa qani, waa dihin yahay, dabalka lagama qaadin, aamin oo iimaan u yeesha baan leeyahay wax kala soo baxa. Laakiin joojiya tahriibtan iyo maxay ahayto iyo reer guuraannimada weli ah ku jirtaan ha laga hadho baan leeyahay. Waddankeenu ilaahayna ha la aamino, waddankeenana ha la aamino. Xamse Jaamac Xuseen Xamse, Star TV, Hargeysa.